بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوا محمد علمي كسو دوا دا يوتيوب جانل علمي اونلاين اكاديمي وحين بولي كو بودا جرنا وحاوية كورس كيني فاينانشال اكاونتين توغا يعني نقو تلقى اللي ارد الصومالية في الجامعة دا هديغتا ربطاين برتان اكاونتين ان تكس بوغا او بوغا بوغا جستعمال الله دي قول اما تحرانو ويغان كميل كيسو اي قرين chapter kan marayna waxa weeye chapter 18 wa chapter ka u dambeeya financial accounting wixii ka dambeeya chapter 19 ila chapter 26 wa managerial accounting iyo cost accounting isku dhex jira marka chapter keenani wuxuu gaba u yahay ama gunaanad u yahay dhammaan chapterada hore ee soo aragnay oo dhan 18 ka chapter hore wixii aan ku soo barayn ayaa lagu analyze gareynayaa ujeedada aynu chapter 1 ilaa iyo 17 u baranayno waxay ahayd si aynu u sameyno financial statement analysis. Analysis waxay macnaha that means qiimeyntii shirkadda weeye ama waxa la faaqidaya la rugrugaya ee la eegaya ay assessmentiga iyo evaluation lagu sameeyo waxa weeye financial statement-nadi shirkadda. Marka la analyze gareynayo financial statement-ka waxa ujeedada laga leeyahay inay aynu eegno the financial health ama the financial strengths of the company. Waana hadii qor qaybta u dambeysa financial accounting-ka xagga finance-ka laftigiisa ama financial management-igana way ku jirtaa hadii qor course chapter-kaasi la yiraahdo financial statement analysis. Oo financial statement analysis-kuba ujeedada laga leeyahay waxa weeye si ay u caawiyaan ciddii investors-ki creditors-ka ahayd ama management-igi inay performance of the company ay wax ku ogaadaan haddii ay shirkadani tahay unhealthy iyo haddii tahay health mid caafimaad qabta iyo mid aan caafimaad qabin waxa weeye financial statement-ka ayaa la analyze gareynayaa oo lab-ka la geynayaa dabadeedna waa la shaybaarayaa marka this is waa shaybaarkii financial statement-nada haddaad aragto financial statement analysis waa financial statement-kii shirkadda oo lab-ka inta la geeyo la eegayo xanuunadeeda caafimaadkeeda ayaa la eegayaa casharka maanta aynu qaadanayno waa casharka saddexaad ee chapter 18 laba cashar hore soo qaadanay this is what process ka financial waxa weeye this accounting process ka identification recording communication final analysis and interpretation oo kamid ah communication kaas hadii gol financial statement-nada marka la soo saaro lagaga matago sidaa waa la analyze kareyaa cashirkeenii hore waxaynu kaga warranay basics of financial statement analysis. Basics of financial statement analysis baynu ka warran. Waxaynu ka warranay marka maxaa la analyze gareynaya ee la eegaya ama la baadhaya eriyooyinka la baadhaya xanuunada laga baadhayo kambaniga caafimaadkiisa maxay tahay. Marka waxaan soo qaadnay saddex arrimood liquidity, profitability and solvency. Saddexda arrimood baa la baarayaa. Marka la doonayo in liquidity iyo profitability iyo solvency-ga la sameeyo oo la eego inay shirkadu halkaa ka caafimaad qabto iyo inay fiican tahay iyo inay xun tahay waxaan u baahanahay hadii goor in la sameeyo waxa la comparative analysis baan yiri. Comparative analysis no waxaan yiri hadii goor financial statement-ka 1 year kaliya waxba tari maayo. Waa inaad 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano marka aad helo ayaa inta badan waxa weeye aad ogaan karaa shirkadani xagga u socoto caafimaadkeedu miyuu xumaanayaa, caafimaadkeedu miyuu sii wanaagsanaanayaa, maxaa xanuunada haya, waa noocma, ma waxa haya profitability-ga xun, ma solvency-geeda xun, ma liquidity-geeda xun, iyo meelaha kale ee misal kale aynu wax ka baari karno. Yacni halkee baa shirkadda kaashkeedii kasoo baxaa, xagee buu siduu u koray kaashkeedii, waxyaalahaas aynu arki doono hadii la ka dhigo. Marka waxaynu casharkeedii hore kaga warranay financial statement-ka inay u baahan yihiin hadii goor marka la analyze gareeyo in la helo comparative. Marka haddii aanay shirkaddu ahayn shirkad cusub oo sanadkaas oo keliya financial statement-keedu ay jiraan waxa weeye 2 sano, 3 sano waa in la soo qaadaa hadii goor oo la analyze gareeyo. Marka inta badan bangiyada marka laga amaahanayo financial statement-nadii 2 sano, 3 sano ay ku warranayaan soo qaad ama 4 sano sidoo kale dadka credit risk ay investors ku laftigoodu waxay u baahan yihiin hadii goor inay eegaan shirkadda dhowr sanadood eegaan xaaladeedu sii ahayd.
marka unba marka inta badan waxa wax dhacay baa laga saadaalinayaa mustaqbalka financial statement-nadaasi already waxa ka waramayaan sanadada la soo dhaafay laakiin sanadadaas la soo dhaafay performance-geedii ayaa waxa ka saadaalin karta sanadada soo socota sida noqon doonto shirkadan marka lacagtaada ma gelin doontaa mise ma gelin aan markii u dambeysay waxaanu marayna halkan waxaanu baahay comparison ka markii la sameeyayno ay aynu wax isbarbar dhigayno saddex siyaad baa la isbarbar dhigaa marka intra company basis iyo industry average iyo inter company basis maxay kala yihiin inter company basis waxa weeye comparison is within a company are over useful to detect changes in financial relationships and significant trends comparison marka aan isbarbar dhigno shirkadda xisaabaadkeedii ama financial statement-adeedii laba sano saddex sano afar sano hadba inta aynu heli karno waxay taasi markaa waxtar u leedahay ama inaga caawinaysaa to detect inaanu qabanno detect waxa weeye baarista wax marka wax lagu qabto waxaa to detect si aynu qabanno changes isbedelka ku dhacay financial relationship xiriirka maaliyadda iyo significant trend iyo xaggii shirkadu u socoto trendkeedu ma korba mise waa hoos trend waynu arki doonaa waa wax aad iyo aad yacni macluumaad badan baad helaysaa marka aan trend analysis ka samaynayno waxaan ku samayn doonaa hadii laa ka dhigo excelka waydin arki doontaa marka shan sano lix sano ama toban sano shirkadda marka ay shaqaynaysay ee aynu isbarbar dhigno financial statement-adeeda sawirkii noo soo baxaya marka hadii gor comparison kambaniga dhexdiisa un markaad samaynayso waxa la dhahaa intra taas waa inter tana waa intra company basis for example waxaad ka soo qaadaa comparison of JC Penney's current year's cash amount with the prior year's cash amount shows either an increase or decrease mesela labada cash account labada cash ee shirkadaas la yiraahdo JC Penney laba sano haddii isbarbar dhigno waxaanu garan karnaa cash kuma increase ba ma korol ba mise waa decrease mise hoos u dhac jira hadduu hoos u dhac jiro xaguu ka yimid hadduu kor u kac jiro xaguu kasoo kabaxay ma shares bay iibisay ma deyn bay qaadatay waxaasaa iman karaa hadduu cashku yaraaday maxaa yaraaday siduu u yaraaday ma account receivable baa kordhay mise waxa weeye haddii laba kuu rooyahay faa'iidada shirkadaa yaraatay bas faa'iidadu waxa weeye waa netka ku kordhaya had iyo goor shirkadda hantideeda marka arrimahaasi marka aynu isbarbar dhigayno waxaynu eegaynaa marka cashkii oo kale miyuu kordhay mise hoos buudha labada sanood ama saddex sano ama afar sano laakiin sidoo kalena comparison of JC Penney's year marka JC Penney waa kambaniga aynu dhi waynu analyse garaynayna xisaabaadkiisa ee casharkeenii hore marka aynu dhiganaynay halkaa waa tii laynoogu sheegay JC Penney company we use all the decisions tools presented in this text to analyze a single company kambanigaas ayaynu qaaday marka kambaniga waa kambani real oo jiro weeye oo maraykan ah waxa weeye waa retail store weeye waxa weeye wuxuu leeyahay retail stores sida kan kale isna weyne la yidhaahdo waxa la yidhahda magaciisa serious oo kale waxaa kaloo kamid a adugu shirkada kale waxa jira retailska aada u waaweyn oo hadda magaciisa ma xusin lakin kambani aada u weyn baa jira isna serial retail store china insha allah magaciisa waan soo qaban doonaa oo marka kambanigaasaan real estatekiisa real financial statementkiisa analyse garayna way marka likewise sidoo kale comparison of JC Penney's year end cash amount with the amount of its total assets at the year end shows the proportion of total assets in the form of cash haddii sidoo kale shirkadaas cashkeedii at the end of the year markaynu u eegno total assetka shirkadda waxa inoo soo baxaysaa proportional amountka oo total assetka in the form of cash ayaa cashka yaala macnaha shirkadda haddii masalan assetskeedii markaynu isu wada geyno lacagta waxaynu eegaynaa total assetka cashku imisu ka noqonaya ma 10% ba ma 20% ba ma 5% ba sidoo kale miyuu korayaa cashku in terms of percentage marka loo eego total assetka miyuu korayaa mise hoos dhigay waxaasoo dhan waa analysiski intra company basiski marka markaynu soo laynahay waxyaalo badan baynu baadhaynaa deep waayo waxaan rabaa financial statement-ada in decision lagu sameeyo ama investor ha noqdo ama creditor ha noqdo ama sidoo kale managementigii planning iyo policieska iyo hadii aa laba ku rooyahay expansionka iyo marka shirkada qiimeynayo oo waxyaalaha markaa u eegayo
markaas taasoo kala ka mid a marka isla combanyguma financial statementkeedii wax kalaasoo dhex baxaynaa oo laga dhex lubaysanaya. Sidoo kale waxaa jira industry average, shirkadaha la midka ah ee ay isku wax ka shaqeeyaan. Shirkadaas masala JC Penney, shirkadaha ay isku wax ka wada shaqeeyaan ayaa marka industry la yidhahda, ee masala customer isku target ay yihiin, customer target kabsirkoodu isku mid yahay oo kale, ee badeecadoodu isku dhowday, ee need ka satisfy garanay isku mid ah ayaa la yidhahda industry. Marka industry-ga hadda warshadii uma taagna, industry waxa la yidhahda waxa weeye group of companies ama market oo the same market ama the same customer soo kale. Comparison is with industry marka la sameynayo isbarbardhigga, waayo had iyo goor waxaan yidhi financial statement-ka keligood wax tari maayaan, hal financial statement waa inuu siyo wax loo barbardhigaya. Marka marna comparison is barbardhigani, iminkana industry average celceliska marka aynu eegno shirkadaha kale ee kuwa isku suuqayay maxay faa'iidaan oo kale, masalan technology oo kale ama construction industry oo kale ama retail industry oo kale ama petroleum industry, wixii wax noocaasi ka wada shaqeeya waa industry isku nature ah ama isku customerisa. Comparison with industry average provides, wuxuuna siinaya information about a company's relative position within the industry. Marka aynu comparison sameynayno oo aynu combanigan u eegayno combanida kale ay isku industry yihiin, waxaynu ka faa'iidaynaa ama aynu ku ogaanin karnaa halka combanigan positionka uu kaga jiro industry-ga. Ya waxa weye industry-gi miyuu la faa'iiday mise waxa weye lama faa'iida. Masalan haddii businesska warshadaha manufacturing industry oo kale, manufacturing industry waddanka ku yaala ama magaalada ku yaala waxa weye waa isku industry wey, waxaa la eegaya marka keeba faa'iidadoodii kale siday tahay 10% ba haduu averageku ha 10% combaniga ma 2000 buu helay mise wuu ka yaraa 7% buu helay. For example wax ka socda financial statement readers can compare, dadka financial statement-ka akhriya waxay isu barbardhigeen JC Penney's financial data, datada shirkadda JC Penney la yiraahdo, with the average for this industry, industry-ga kale iyada la mid ah, compiled oo la isu keenay by financial rating organizations, shirkadaha qiimeeya ama hay-adaha qiimeeya financial-ka xagga maaliyadda shirkadaha, waxa la yidhahda Dun and Bradstreet, waxaa ka mid ah Moody's, waxaa ka mid ah Standard & Poor's, or with information provided on the internet by organizations such as Yahoo or its financial site. Shirkadaha misalan magacyada leh oo Dun and Proud and Bradstreet-ka, Moody-ga ama Yahoo financial site-kaasi, waxa weeye macluumaadka shirkadaha intay soo qaataan ayay iyagu analyze gareynayaan. Waxay eegayaan shirkadaha misalan ka shaqeeya electronic oo kale ama IT-da ka shaqeeya kale ama communication ka shaqeeya, waxay eegayaan faa'iidadii ay helaan, dibadda waxay kaga soo dhex baxayaan average. Marka meelahaas laga fiirinaya, marka shirkadeena marka JC Penney la yidhaahdo, waxay eegayaan shirkadaha hay-adaha kale wax ururiya ee database-ka iyagu ku urursada, misalan Yahoo oo kale, financial statistics oo kale ama kuwaas oo kale, industry-gii soo sheegay average-keedii ma la mid ah misalan lama mid ah, miyay ka hooseysa mise ka sareysa? Taana waxa la yidhaahda industry average baa la yidhaahda. Tan u dambeysa waxa la yidhaahda intercompany basis. Maxay tahay iyadu? Comparison isbarbardhig with other companies, shirkadaha kale provide waxay na siinaysaa a comparison isbarbardhigyo with other companies, kambaniyada kale la barbardhigayo shirkadda xisaabaadkeedii, provide waxay na siinaysaa insight aragti ama muuqaal into a company's competitive position, tartanka xaguu kaga jira shirkaddu, competitive position, tartanka xaguu ka maraya. For example waxaa kasoo qadla investors can compare, shirkadu waxay isbarbardhigeen JC Penney's total sales, shirkadda la JC Penney saleskeedii waxay barbardhigayaan for the year with the total sales of its competitors in retail. Retail kambaniyada kale retail-ka ah ee la tartamaya saleskoodu waa intee? Macnaha that means labada kambaniya isbarbardhigaya waa laba kambani oo almost isku mid ah oo masalan retail stores oo masalan haddii aad leedahay customers-koodu isku mid yihiin ama isku waddan ku yaala. Marka saas la sameynayo, macnaheedu waxa weeye xagga competition-ka sidee baraysa, ma total sales-ka ma waxaa badan JC Penney mise kuwa kala badan? Masalan waxaa la oranayaa serious oo kale, serious Rubik and serious, kuwaas oo kale waa kambani almost la mid a JC Penney, waa identical laba kala soo. Markaas shirkadaha retailerka ah haddii alaba kuu rooyahay
ayaa labarba la yeeyaa. Marka total sales code baa la sugayaa, gross profit code baa la sugayaa, net income code baa la barbar dhigayaa. Waxyaalahaas marka shirkada iyo shirkad almost isku mid yihiin baa isku barbar dhiga sameeya. Halkan waa iniga kusoo marka saddexda hab 1 2 3 ayaa loo sameeyaa comparisonka inter company, company dhexdiisa, industry average ama inter company basis value. Inter company waxa la sugayaa mesela company 2002 wa XYZ company. Company magaca la yiraahdo inba isaga xisaabtiisa la sugayaa financial statement-ka 2 sanadood. Industry average na waa maxay? Company A baa soo qaadanay xisaabaadkiisa, B na waa soo qaadanay, C baa soo qaadanay, average baa soo saaray. That's industry average way. Marka XYZ waxa loo eegayaa average-ka halka ka soo baxa, mi ka sarreysa isaga ka hooseysa. Total sales-keeda, profit-koodi, gross margin waxa la eegayaa. Inter company waxa la isbarbardhigayaa XYZ company iyo specific company kale oo la yiraahdo A company. Labada company ba marka la isbarbardhigayaa, marka saddexda arrimood way ka duwan yihiin. Marna waa the whole company dhexdiisa, marna waxa weeye average industry, marna waxa weeye intra company. Intaas oo dhan analysis baa lagu sameeyaa. Marka analysis ka la sameeynaa ayaa waxa ka soo baxaya macno weyn oo lagu sameyn karo decision, go'aan lagu gaari karo. Marka investor marka tahay intana dhab ahaanba baan African industry god band kambari dhexdiisa god band waxa u baahan tahay hadal baa ku re kambari kambari kale exactly la mid ka and why for example investors and halkaas maxaynu marka marini okay companies competitive for example wakiim ka soo wa inta u dambaysay slide keenna hore inta u dambaysay way inta halka ku taalana tools of analysis and tools of analysis we use various tools dhowr siyaad baan sameynaynaa isticmaalnaa tools ku waxay wixii wax loo adeegso in ku fududeyn hawsha toolku waxa weey sidiisa wax ma soo saaro laakiin toolku waxa weey misal duba iyo dismiska maxaynu isticmaalnaa in shaqada inoo fududeeyo oo inoo ay u gaarno ujeedadeena marka waa toolki marka wixii aan adeegsanayna we use various tools tools badan bayna isticmaal doono adeegsanayna to evaluate sanu qiimeyno the significance muhiimadda financial statement data daasi waxyaalaha significance ka ah yani inooga soo baxaya meesha tools ka san isticmaal three comma la use tools tools ka ugu caansan la isticmaalo ka saddex kamid are this waa kuwan horizontal analysis vertical analysis ratio analysis maxay kale horizontal analysis evaluates waxay qiimeynaysaa a series of financial statement data data financial statement series isku xigxiga 1 year 1 2 3 4 5 dhowr sanadood 2 sano 3 sano 4 sano 5 sano over a period of time muddo horizontal analysis waxa weeye marka aynu isla kambariga financial statement adiisi oo kale dhowr sanadood isbar bar dhigayno ka wax leh horizontal analysis vertical analysis evaluates financial statement data datada ku jira financial statement ka wax evaluation ku sameysa by expressing iyadoo u metelaysa ama u dhigaysa each item ay kasta ka saba in a financial statement as a percentage of the base amount financials as a percentage of base amount ba base amount laga dhigaya misal net income kiyo kale total assets kiyo kale total liability kiyo kale waxba base laga dhigaya base kaas la dhigaya waxa loo eegayaa datadii ku jiray financial statement-nadu percentage ka oo item kaasi ku noqonayo the base amount masalan tii imi ka oo kale kamida misal total assets ka shirkadu haddu 1 million yahay 100 kunna ay tahay cash u yahay misal cash oo kale waxaad la qortaa 10% of the total assets waxa weeye cash marka cash marka waxa weeye marka misal total assets kaagi ayad inventory kaagi account receivable kaagi hadii la waxyaali current liabilities ki current assets ki bale waxyaalaha soo kale ama long term assets ki ayaad u eegaysa total assets kaagi marka percentage baa loo dhigay ama misal net sales kaagi oo kale ayaad base ka dhiganaysa dibadda waxaad u eegaysa net sales kaaga imisa net income ka noqday misal waad aragtay financial statement marka ay sameeyno net income baa u hooseeya marka net income hadii lacag soo baxdo waxaanu karta net income kaygaas imisu ka noqday sales kayga misal 10% ama 5% muu noqday ka waxna marka vertical analysis ratio analysis expresses the relationship among selected items of financial statement data. Iyadu ratio analysis ku waxa eegaysa xiriirka ka dhexeeya itemiska ku jira financial statement ka.
current asset-ki iyo current liability-ki baa la soo eegayaa, gross profit-ki iyo sales-ki baa la soo eegayaa, debt-ki. Macnaha waynu arki doonaa ratio analysis waa ratio-yin badan oo profitability-ki iyo liquidity-ki iyo solvency-ki shirkadda lagu eegayo. Marka iyaguna waxay tusayaan relationship ka dhexeeya maxaa current asset-ka iyo current liability-ka relationship ka dhexeeya maxay. Misal current ratio aynu hore soo aragnay chapter kasta aynu soo dhiganaynay, inta ugu badanbaysa waxaynu ku arki jirnay, hadii ilaahay ka dhigo, waxaan ku arki jirnay financial statement analysis baan ku arki jirnay. Marka saddexdaas tool baynu isticmaalaynaa to evaluate the significance of financial statement data. Horizontal analysis is used primarily, inta badan horizontal analysis waxaa loo isticmaalaa intra company comparison. Maxay tahay intra company? Waa kan this intra company basis markaan isticmaalayno, and comparison ka noocaas samaynayno wuxuu leeyahay had iyo goor horizontal analysis wey waxaad samaynaysaa. Two features in published financial statements facilitate this type of comparison. Laba arrimood ama laba wiji ayaa inoo fududeynaya arrintan oo kale. First, each of the basic financial statements presents a comparative balance sheet data for a minimum of 2 years. Waynaga had iyo goor sheegin waxaan ugu yaraan laba sano loo baahan yahay. Haddaad doonayso inaad evaluation samayso, you have to have at least 2 financial statements ama 2 years financial statement waa la haystaa. Haddii kale horizontal analysis ma samayn kartid. Horizontal imika vertical analysis ka hoola samayn kara hal sano haddaad haysid kaliya, inkasto ay fiicantay dhowr sano hadaad haddana, laakiin waxaanu eegnaa gross profit koo kale siday noqonaysa, net sales kamisay ka noqonaysa, waa vertical analysis oo kale. Marka laakiin kan markaanu samaynayno horizontal analysis-ku ugu yaraan laba sano duurna inuu isbarbar dhigno. Second, a summary of selected financial data is presented for a series of 5 to 10 years or more. Sidoo kale summary wixii oo lasoo koobay financial datadii ayaa loo sameynayaa 5 sanadood oo kale. Marka waa trend analysis-ka waxay aanu sheegaynay, marka misal aad 5 years ama 10 years soo qaadato waxa weye trend analysis baa sameynaysa. Marka waxa weye horizontal analysis weye ka aynu sameynaynaa, oo waxa weye sanadaha dhowrkaa sanadood shirkada soo qaadan wuxuu sameynayaa picture ama macno weyn buu sameynayaa. Vertical analysis ko is used waxaa loo isticmaalaa in both labadaba waa loo isticmaali karaa intra and inter company comparison, labadaba loo isticmaalaya vertical analysis ka. Vertical analysis ka waxaanu isticmaali karnaa, we can use it for evaluating the company by using intra company basis ama intra inter iyo intra labadaba loo isticmaalaa for vertical analysis ka. Vertical analysis used labadaba loo isticmaalaa. Ratio analysis is used waxaa loo isticmaalaa all three types dhammaan saddexdii comparison isbarbardhig. Macnaha waxa ratio analysis-ka we use intra company industry ama inter company basis, inta waa loo isticmaalaa. Kan waxa yidhi waxa way horizontal analysis inta badan, kan waxa way industry average-ka labadaba loo isticmaalaa buu yidhi, intraga iyo interka iyo interkaba. Ta kale ratio-dana waxa saddexdaba tooliskoodas waxa way comparison-ka aynu sameynayno wey, waayo this company's ratio profitability ratio, liquidity ratio, waxaa loo yeeri karaa average industry, waxaa loo yeeri karaa another company oo inter company basis, waxaa loo yeeri karaa intra company basis. Marka ratio kuma xadidna iyadu intra company iyo industry iyo inter company midna, saddexdaba waa lagu sameynayaa. Mar waxaad isba bardhigaysaa shirkadda iyo shirkadda kale, mar waxaad dhigaysaa industry adoo eegay profitability code, liquidity code iyo solvency code. Marka saas uu leeyahay, marka ratio analysis waxaa loo isticmaalaa all three types of comparison. In the following section ka soo socdana we explain, waxaan ku sharxi doonaa illustrate kuna muujinaynaa each of the three types dhammaan saddexda nooc ee analysis: horizontal analysis, vertical analysis, ratio analysis. Saddexdaba casharada iminka inoogu xiga ayaynu ku eegnaa midba si gaana, maalinkaasi inoo eegi doonaa. Marka insha allah casharkeena dambe ayaa waxaan ku arki doonaa horizontal analysis. Maanta casharkeenu halka aynoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.